صعبة الله يبكي الله يبكي يقع صدي حاجة نواصل سيفكي ورمانتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر دوادة منير روبسية ومانتي مال العصب أنا واحد كسر قلنا هاي مجالة تشجية سالو عارك إنسان بتشا سالو قرنا إنسان أنا ما توه حنا وصل عنا مال ميسيم وخلاص ميسيم كله دياري سنا ميسيم كله دياري أوه أنا أفيو أنا سنا ميسيم كله دياري وحيا لو شيء عقب رقم أوردن أيا لا وحنا نكنا ما هو ميسيم كده كم يسون طاي أي سووا ده مقالة تيجي أنا nimanka waxaanu u tagi doonaa Kamaal Kamaal oo ah artistka sawiray sawirada imika bartan ku arki doono maskaxdiina gali mayso qof inuu gacanta ku sawiray sawirada in waxa go'o celebrity qof caad u soo sawiray ay Kamaal noor khayr walaal wana kitaay alxamdulillah suma ay soo dhawaad aad u dhawnaay aan meesha waxa filmishana naga sii sidee sii waxu kala yaalaan afya xayaala qolka li hadna waa qolka farshaxan ka aanu sameeyay oo xidhif iyo laa hada kaad ku wax ku soo reesay weeyaan ay albaabka naga soo baxayna insha Allah ina warsha qolka qolka yaa waxa uu baan de maanay ana qolka iyo qolki koobale waa saxanka ku aqsan wax ku qoran qolka agab dhaqanka agab dhaqameedka marka qaybtan waa koorti
marka hormadan labis hormadan waa maxaa keenay wax kala labisan oo isku eeg yihiin aan Soomaalida waa hormadii xir adeena waayo inta wala masuul kala masuul ma soomaaliya shaqo qabiil baa jira waa barta beerta barta qabiilka barta la yiraahdo weeyaan kuwa noo hayo konton iyo lix qabiil oo qoomiyado ayaa joogay toorta oo calankan waa matalaad weeyaan marka xamal baa la yiraahdaa oo midba ka go'do sidaama noqotay konton iyo lix bay ahayd konton iyo shan baa ku hadhay marka iyago konton iyo lix ayay meeday ka go'day mareebtii tobnaad noqotay deegaankii tobnaad deegaankii tobnaad sagaal bay ahayd tornaad baa hadda taasay waa calan cusub oo hadda la soo sameeyay tan waxa weyn waa benwaa gambela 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 taa gambela ani waa nuer como mao como shan qabiil baa iyagana ay weyn kuwana waxa weyn waa kakom mao mao marka shantaas mid baa ka sabray kuwa kalena mid baa ka qaatay ama af habash lagu qoray af habash baa lagu qoray oo jibuuti baa isticmaali jirteen hamsa faraad baa lagu qoray hamsa faraad hamsa waa konton oo af habashi af habashi waa hamsa hamsa hataa fartii habashida ku qoran hamsa waa dii caadiga ee isticmaalaan maha waqti meel isticmaali jirteen waa fili iyo muni ilaa muni waa sana ka wallaahi adoo imisa sana weeyaan ilaa boqol sana iyo meelahaas boqol sana iyo meelaha ka hor marka amsa frank ee amsa frank waxa la leeyahay amsa frank ku qoran frank waxa isticmaalaya fransiis fransiis ma isticmaalayo frank soma laakiin amsaagi ama ranyaga lagu qoray farxabashi waa ku qoran waa taxaga kaga qoran tahay waxa isticmaali jiray jibuuti jibuuti ba isticmaali jirtay ethiopia oo fasax jirtay ethiopia oo fasax ba ugu tiraa bari gaas oo la yimid kale waxa yaalo qolkan sawiro dad wixii dhaqan hore loo lahaa iyo deegaankan deegaanka soomaalida xayawaanada laga helo iyo ugaadha laga helo wixii horumar barta ku sawiran ay marka kaumihim sidee la garanay waxa maraynay wiilinka ah wiilinka waana muhiim dadkeena nooma yaqaan waa kan waa kan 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 maxaa lagu furi jirada nooca arsana waa lagu dhigay imika waxa lagu soo dhaqaa mishiinada lagu soo dhaqaa waxa ay geenaan dhinaca mishiinada laakiin beriga hore ma jirin mishiinada waxaas waxa lagu dhaqaa tagaxaas ayaa lagu dhaqaa sida waxa la asan kala sala asan wasa loo wada jijin waa ku kala sala loo wada jijin you know dal badal ku kuleeyahay dalo kana haruurti waxa lagu shubayaa xagga kalena hoos ka soo saaraya marka budada halka hoos ka soo saaraya saasa loo yeeraa سيد محمد عبد الله حسن ان محمد ماشي في جناوية واحد يقطع الحكاس
أن واحد طلع قلت محل ده دار بلاي دار بلاي واحد بيطلع حتى الديجان كان الصومالي أيك طلع ما كتير هناك waa wuxuu ahaa annagu ruuxba ruuxyo ahaa waxa waxa soo aragtay dhan lagu soo produce karayo lagu soo sameeyo ee lagu soo saar wax quruxda badan qolkan waa qolka ugu muhiimsan oo aan karna ee ma intaan baan soo arkayne meesha ina ma soo qoro qolka waxa weey qolkan alaab badan ma lahayn ha alaab badan ma lahayn waxa weey wixii burshi aan ku sameeyayo iyo rajin iyo porti aan diyaariyay wali oo marag kama qad ay iki hada oo dambeeyay ee hada sameeyay wi haa kana fadhiistaa dad baan waxaan oo quraan iyo waxaan dhageystaayo jipaas kan haga soo dhigtaa mar mar aanu dhageysanayaan wada waxaan sameeyay marka aad iyo aad oo maasan tahay waxaan kugu mahadcelinayna kugu mahadcelinayna soo dhawaysay waxaan kugu mahadcelinayna inaad waxa soo dhaqana iyo waxa soo dooda inaad adigu sidii qaanfada waxa soo dhaqana aad iyo aad garanayaa Soomaaliga waan ka tagay waayo Ethiopia ka badal marka la joogto waxaa kala qasarnaa ayaa qasarnaa taagina waa wasta ka saar ka saar saaha hadda imi kan waan jooga maashi dakhliga jooga ayo si fiican baan u baran doonaa insha Allah qad salaamada Soomaaliga aadi aad ma sa thank you thank you aadi aad ma sa bye okay aan haga waxa noogu soo gabagabay fiidiyowga in ku soo baranayna miisimka aan dowlad deegaanka oo yaalaan dhaqanka Soomaalida dhaqankii Itoobiyaanka noocyadooda kala duwan aan waxa meesha waa meel loo soo dhiisado kaalayaad leeyahay dhaqanka barta oo dalka barka oo dadka barta ma garatay fiidiyowga haga soo gabagabay hadda fiidiyowga bartiisa aad daawanayso aadi aad baan u mahadsantahay fiidiyowga share garee like comment waxa ku wada meesha aragtay fiidiyowga kariin wala yaabay baan leenahay aad iyo aad ma sintii assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chik chigay dul kaygay dagax bur shiniliyo qabri jahar.